magacaygu waa James. Sheekadani waxay igu dhacday maraan jiray 22 sano. Waxay ahayd markii igu horeysay aan ka fogaado waalidiinteyda. Waxaan xilligaas degay guri uu qof kale ila degan yahay. Waxay la deganaa guriga gabar lagu magacaabo Eva. iyadoo waxay ahayd mid u muuqata mid iska wanaagsan. waxay lahayd timo madow, sidoo kale wajigeedu wuxuu ahaa mid iska yara madow. waan isbaranay oo isla habeenkii koowaad baan waxaan isku raacnay pizza. habeenkii aan pizza isku raacnay markii aan xoogaa yara fadhinayna waxay igu dhahday waxaad u egtahay adiga Tom Cruise. waan yara dhalaacday waxaana ku dhahay iga daa iga waaline. aniga uma eki Tom Cruise ee iga daafooda. wayga mustay markii aan dhamaysanay oo soo baxnay waxaan ku soo laabanay gurigeenii. waxayna igu qasabtay inaan la soo fiiriyo qolkeeda. markii aan qolkiisa soo galnay waxaan arkay qolkeeda inuu ku wada sharaxan yahay Tom Cruise. aad ayaan ula yaabay wax ka khaldan gabadhan iyo sida aan dhan oo ninkan ay u jeceshahay ama ay u taageersan tahay. aniga waxaan dareemay caajis, waxaan dhahay waan iska seexanayaa. waxaan dhahday okay horta iska bax. waan iska baxay habeenkii oo sidii aan ku seexday. maalintii xigtay ayaan subaxdii soo kacay, mana aysan ila hadlin iyada oo meesha ay maraysay oo ujeeday. waxaan dareemay in iyadu wax ka khaldan yihiin. habeenkii markii aan seexanana waxaan maqlay qosol aad u cabsi badan oo qolkeeda kasoo yeeraayo. maalmaha kamid ah anigoo TV-ga iska daawanayo oo iska fadhiyo ayaan waxaan dareemay inuu qofka gadaashiisa taagan yahay. haddii aan fiiriyay mise waa Eva. waan salaamay, Eva see tahay? ila maysan hadlin, keliya waa qososhay. way soo fiirisay weliba si cabsi leh, keliya intaas way qoslaysaa. aniga cabsi ayaan dareemay laakiin lamaanan hadlin mar dambayto. habeenkii sidii ayaan iska seexday anigoo habeenkii jiifa aan shaqar ka maqlay dhanka albaabka. albaabkii banaanka ay kore waan soo aaday. waxaan ku arkay Eva oo albaabkii taagan. aniga waan la hadlay Eva maxaa kaa khaldan? iyadu waxay ahayd mid aamusan, aanan hadlaynin, waxayna mar walba ku celinaysay magacayga. anigii waan naxay, waan jiray, waxaan dareemay cabsi aad u daran oo laba jibaaran. maxaa kaa khaldan Eva? maxaa kugu dhacay? maxay garata aniga? way soo fiirisay, waxayna igu soo fiirisay wajigeedii cabsida badnaa. waxay ahayd mid leh weji aad looga cabsanayo. mar kastana waa ay igu qoslaysay oo keliya. way iska baxday, waxayna gashay qolkeeda iyadoon aniga ila hadlin. aniga aad ayaan la ilaabay wax ka khaldan. subaxdii markii la gaaray anigoo cunto iska cunay ayaan waxaan maqlay boqol garaacayo. waxaana soo aaday dhankii albaabka. markii aan albaabka furay waxaa ii soo istaagay 2 nin oo booliis ah. waxayna igu dhaheen qof Eva la dhahay meesha ma degan yahay? ha ayaan ku dhahay oo qof qolka waa isla deganaa qofkaas. waxay ugu dhaheen haddaba qofkaas waa in soo qabta, waana dilaa. waan maxay dilaa? markiiba shanqarayaan maqalnay, waana soo jeedsanay. booliskii ay kala tuuray markii ord ay ku soo galeen. waxayna soo gaareen qolkii Eva, misana qolka hoose ayuu ka xiran yahay. xoog ay u gargaraaceen misana kama aysan furin iyada oo waa ay u diiday inay ka furto. albaabkii ay xoog u sii garaaceen booliskii ku ay dhaqso fur, balse markii dambe waxay bilaabeen inay jebiyaan oo lugta ku garaacaan. wayna jebiyeen ugu dambeyntii. waxaana aragnay wax aad nooga nixiyey. waxaan aragnay Eva oo ka booday daaqada, oo xilliga markaa shaqarta maqleen daaqada ayay ka booday. waxaan qolkeeda ku aragnay wax kaloo aad nooga sii cabsiyey. waxaan aragnay xasharaad yaryar ah oo meel iskugu aroorsan. mid kamid ah booliska ayaa yidhi meeshaas waxbaa ka khaldan. markii aan furnay waxaaba ku jira Tom Cruise sawirkiisa. waan la yaabnay. markii aan sawirkii qaadnay waxaan aragnay wax kale oo aad nooga sii cabsiya. wuxuuna ahaa meyd ama qof la dilay oo meesha yaallo oo qolka ay ku qarsanaysayba. waxaa loo wacay dadkii dambaarista ahaa, waxaana la qaaday meydkii. anigii naxdin iyo shoog ayaan qaaday. waxaana xaafadiisa ku soo hareerayay booliiska ayaana bilaabay inay meel kasta ka raadiyaan. anigana waxaan bilaabay inaan raadsado guri aan kiraysto. waxaana waa waalidiinteeda waana u sheegay wax walba u dhacay. waxayna igu dhaheen wiilkay iska soo laabo haddii aad meesha ka cabsatid amaba arrinta aad kasii walwashid. maalinkii dambeana oo meel iska taagan ayaanba waxaan arkay qof wata face maskii Tom Cruise. waxaana dareemay inay tahay Eva. waan fiiriyey misana camal waa qarsoontay. anigii cabsi darteed waxaanba go'aansaday inaan meeshan isaga tago. waxaana qaatay boorsadeeda. waxaan rabay xilligaas inaan baxo oo aan
toos u baxo oo aan toos xaafadeydii u aado. Anigoo wadada marayo ayaan waxaan arkay boor weyn oo uu ku qoran yahay ama uu ku sawiran yahay sawirkii Tom Cruise. Markaan wax yar soo waxaan arkay meel dad isku urursan yihiin ayna wada fiirinayaan. Iyagu waxay ahaayeen kuwa la yaabansan kana heesta. Aniga waan soo dhex istaagay markii aan fiirin waxaan arkay wax iga cabsiyay. Waxaan arkay Eva oo meesha iska soo laalaadisay, yacni isdishay oo isku dishay meeshaas. Aniga waan yaabay, dadkii dhan oo wada yaabanayeen waxa ay gabadhaan saan isugu gashay. Waxayna meesha iska soo laalaadisay waxay ahayd sawirkii ama billboardkii Tom Cruise uu ku sawirnaa. xitaa markii dhimatay wajigeeda waxa uu ahaa mid dhoola cadeynaya ama qoslayo.